cashuuraha kuwa suubiibuul ay ku xidnaayeen iyagu waa wax la isu qarinayo kuwa laga saaran awrada soo jeedin la ko waxaan la barwo ka dhiglaa xeerka sidiisa u dir la qodobka koowaad ee ah wax ka bedelka iyo ka abiska xeerka maamuska sidiisa ayan u diinaya xeerka labaad ee ah shaqaalaha rayidka iyaguna meel kuma halaysnee waa sidiisa u diinaya misaaladu sidii maxamed jaamac sheega weeye iyadu markay timaadaha la hawlgeliyo laakiin qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa xeerka ka hortaga xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka xeerarka xisaab xidhku way nagu raayeen ADN sanad walba dib bay u dhacaan ADN iyo 19 baa maanta meesha maraya iyagana duuduub ha laysu keen dhaafiyo si aynu ula kowsano xisaab xidhka 20-ga aynu ula kowsano laakiin labadaa waxaan leeyahay iyada codun bay u baahan yihiin ha laysu dhaafiyo ha laysu kordhiyo haddii kale dee marka sanadka dambena dib bay u dhacayaan marka kuwaas waxay noqonayaan wax khadkii ka dhacay oo aan dee wax waqtigoodiiba dhaafay oo faalid noqday aan faalid ahayn marka ayay noqonayaan marka waxaan leeyahay waqtigoodii baa la joogaa ADN-ku waxba naf inooma laha laakiin 19-ka sidiisa iyo ADN-ka baa alla israaciyan leh xeerka shaqaalaha dowladda waa muhiim ha la qaato waxaa leeyahay xeerkan la barfoodhin ee halkaa ka hadlaya golaweynu hor yaalla ma innagaa iska soo qabsano oo soo celinay mise madaxweynuhu ka soo noqdo wax kaabis iyo ka bedel lagu sameeyo layidhi waxay noo keenay maan garanayo waxaa golaweynaha lagudi diyaarsan xeerada aan samaynay weeye wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameynayo mid walba waa in qaabka loogu soo noqdaana meesha ku cadda marka anu waxaan leeyahay xeerkan liisamada isagana ha lagu soo diro meesha xuquuqda ilaalinta caruurta waa kuwii ay hay-adii dibadda ka wadi jireen laakiin dee bal horta saddex intaa ugu horreysa haddaynu qabanno innagaa biro sidnee xeerka ha lagu soo koobay intaa ka horreysa ilaa lixdaa ugu horreysa lambar haddaynu